dhiigga ku wada kacsan dhiigga because bahalkoodi weeye no ayaga ii soo diray bahalkoodi korigood waa cabaadayaan ha guskoodii baan u dira halo halo maa raadinays maxaa rabtaa soo raadi soo dirta waxay maxaan soo dira waa tuba war waxa nin baa ii soo diray waxa aniga iguma yaallaan nin bay ku yaallaan calaabiin ku yaala idinkaa wixiini baa soo dirteenna waa idiin soo diray ya wac lambarka meesha ku qoran oo ninku leeyahay wac aabihii wasaa xunka ee baastarka wac lambarkiisa war meeshuu ku yaallaayo wax wariya kaagana inta sawirta u dira isagoo mid caddaan buu soo diray nacalaabii ku yaalka puntland buu joogaay wax wakaas lambarkiisa meesha ku dhex jiraaye saa u taataabo sawirada taataabo mid baa ka dhex arkaysaay haye warqarin maayo anuu ma qarinaayo adigo kugu yaallaayo ma qarisi maxaa isaa waxaysa aduu kugu yaallaayo alla waa qariya anigu wallahi war hadda yaa kuusoo diraa nin baa kuusoo diray guskooda wallahi mid baa iisoo diray anigu waan qariya waxaasoo kaleeba dadka uma diray wallahi oo makhaniis baa tahay marka lagu soo dirayo waryaahe haata saani guskiisa kugu soo diri karaa anigu waa adkaysan waaye waxaa idinkaa iskale qashinka ah waa wixiini anigu ma qarinaaye ord inta wacdi waxaad tiraahdaa maxaad waxaan adigu caddaan baa xataa iskale kiisii ma ahan ii soo dir dhakaaga rasmiga baasterka ku dheh nabadayna qalabiya kalaabtu dhasho waraa maamuliyun baa lay dhaha waxga edab daran lama arko nacalaa waaridkiin ku yaalay kulligiina dhawa idinka wada caqal badnaha najisiyo wadanad isku dhalay idinkaa wixiini xunkaa iskale haddaa dayacan dayaca ka dayn weydaan ani maa xafidaaya haddaa idinku xafidan weydaan maanaa xafidaaya inta qof qoraal caawa ii soo qortay kan sawirkiisaba waa ii soo dira cuslaatay laahi billaahi tallaahi guskiina xunka haddaad ceshan weydaan kiija midna waa ku jeclahay baby midna guskiisa waa ii soo diraya way way annagaad noo keenaysaan sheekooyinka xunka raqiiska annagaad noo keenaysaan sheekooyinka xunka raqiiska meeshaan waa la is imaaday waa fresh waa gal kanada oo kale gabar baa keentay shan sanona garow buu yahay meeqasan ula joogay siduu yeerka iila joogay buu yeer ula joogay waa habaarqabihii iga tag oo kale habaarqabihiisii faysal 50,000 oo kale weeye gabar baa keentay 2018 maxaa ka soo wareegay 2018 soo qabo soo qabo 2018 shanta sanaba weeye shan sana garoob in la imaarata waa bentis wallaahi wa billaahi otollahi waa bentis shan sana inuusa garoob ahayn shan sanaan garoob aha ma markay keentayba ma ka dhaqaaqa mee sanad buu la jooga afar sana ama dheh ama waa intii la iiga tegay gabar walba nin baa araxda ka jabiya nin baa xumeeya hadhowna anagu noo soo fadhiistaa habaarqabihii iga tegay oo habaarqabtadu hoosta gashatay habaarqabihiisi kala weeye habaarqabaha aniga hoosta ii soo galay laakiin waa kaa matajinaa sadahdeed baa itiri gabadha iyada u dacwootay ayadaana waddanka keentay wuuna ku mataqaana wuuna ku jisaaray afar caruurayna u haysaa afka u dhece faarxinki wallaahi oo billaahi oo tallaaheedhe inaad ka shalaydaan ballan kugu qaada wiil aaya koriso oo victim awalba ahaa wiil aaya korisay oo awalba maxaa siyaasad ka galaysaa odayaho ilkaala ilkaagaad gashan lahayd ilkahaagaad gashan lahayd ha gabadhiisiba haddeer waxay u aaday afrikadan west east africadan zambia miyaana tanzania miyaan dhahaa ba haddeer gabadhiisi waxay u aaday nin u doonata isaguna gus buu iisoo safriyay iyadana nin bay siilka u safrisa waa reer ba awyaa kuleh waa gabdha hooyadood la
ويلرسن نمسنك لا يجرين أيه وروا على إسقفة بانكوري صدق بان هاي ما هلا يعيا صدق بان هاي ما هاي صدقونته ها حد كارن عبد عيسابة قبل إذا صدقونتي أكشيا بالسوشيال ميديا أكشيا يا نين عبد عيسى وأوش يا جاسة وراي مثل ريني نابا انت انا صدون تبقى ادبر الى صدون تبقى بانكويري عبد عيسى اسمه فانو مدى كالي قال كعي يا حسوستا نينكي قال كعي يقو عاي ايربورك قال كعي نينكي يقو عاي اساق لبوض ابا ولا لا اوضي نحن كعي باستر كهايو قال كعي ايربورك كذا يقو عاي اي اساق لبوض ابا ولا لا كيبا وعي ناكتي ادبر نيت ساي شيغي ناكتي ايت درنيت مركاسي يغو يري واخ كايد ابدرن نينكاس لما اركو يري وا باستر باستر علي اديركي ابا لا شان علي قال كعي نينكي يغو عاي ايربور كيدن مالنتي اويا يا فيديو غ سو دوبن يوتيوب سو غليي وا ان اديركي رونا